طبعا قيبت انا قيبت افراد وركب على دين عبد المسيد عالم كودن دنيا وركب قدام يجان كان وي وهرفر ميديا طبعا شنو قيمه عليه برامج شذي قيبتي كوبات لبات صدحات يبرامج شكله حلاد يحس عليه واحد كيلي سامر فر تي في فضلا كوبير اسلام كان نصور راح بركوي جيب كركي النها هذا طبعا شنو قيمه عليه وركب على دين عبد المسيد عن كوبي لابس كانوا جور رئيسية دولة دلك الشينها أي شكتين تلابوي إنك أي سي وضو أيضا لشجعين دقين تأي رصاص جديد ده شو يتعلى كسي وضو جعان كتايوان ويا هي مد أي سي ودي دونتو إلى يوم ما أنت أحد ده سركيش شينها أي سيري إن أي سي ودي دونان تلابوي إنك هرتجلي ويقول يرين إن أي سكع عبد دونان دانتانس يسدو كله إن لك الجوية دلك يده هو يقول له ده شنيهن أود دقالة يمد ملترنا هيستا سو كلا دولة دلك شنها يا كل واقضي إن أنا قاطين كسي ركتي نفيان كبرلمان كدلك مريك الناس بلوسي إيه حكتلي ذا ورقرا على ولا صو صاري تفاصيلك جم بحن نوع أنا قاطينات اللي صاري الناس بلوسي أو يكتل ما بين شر وضد إن يتحاي أو قبل كتكتي سيدا دلات إنه حيش يجين سي ودي دعنا ورقرا على كيسو صاري وح أنت أصل قدري أنت دولة الشين هو يسون دول قادة دونين في علا ده دان تانسك عليه إيه يكتل ما بين إن يهين كوا حسوسنا يا مركلة سكوت ده يغير قلبيت كدولان كدواتنا يسدع سنا كور مركلة سكوت ده يعني دلك هن ay dagaal sugeeyay intii galiyeen kadib ay kala qaybiyeen 1949 ayaa laga wadaa kadib markii dadkii communistaha iyo dadkii kale ayagu dumuraad doonka ay fooda istareen ku dumayntiina laga adkaaday ku dhinaca reer galbeedka iyo nidaamkiisa u jinjeeray loona hufay oo laga talaawiyay dhinaca badda iyo xeebta isla markaana ay ka soo jeesteen jasiiradda Taiwan halkaas oo ay maamulayaan ay ka aasaaseen dunida reer galbeedka muddo ku ilaalinaysay walow in badan ayaga loo aqoonsanaa inay mas'uul ka yihiin dalweynaha Shiinaha hadaba dhinaca kale qaar ka mid ah khubarada dunida gaar ahaan kuwa reer Japan ayaa aaminsan in gantaalahaasi ay yihiin kuwa khalistooda leh gaar ahaan kuwa ku soo daatay xeebta dalka Japan dhanka kale dawladda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay gabi ahaanba aysan qaadi doonin hubkeeda culus iyo maraakiibta halkaasi geysay afayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in dawladda dalkiisu mar walba ka fogaanayso isku dhac inuu ku yimaado biyaha iyo waliba inuu ka dhaxdhaco labada dal isagoo hadlay ayuu sheegay in maamulka Biden uu ayidsan yahay ilaalinta iyo kor u dhigista ayuu yiri xuquuqda dhinaca qulqulitaanka biyaha ee aagaas laakiin wuxuu intaas ku daray in madaxweynuhu amarka bixiyay in markabka xambaaraha ay saaran yihiin kooxda wax weerartay dalka Mareykanka USS Ronald Reagan oo ku sii nagaada gobolka ilaa iyo inta xaalad ay kala degayso wuxuuse intaas ku daray in ay goor si horeysay u ahayd inuu ka baxo gobolka maraakiibta Mareykanka iyo kooxda kale ee galbinays ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaan kuwa galbiyeyaasha ama Scott Greenaya wuxuuse sheegay inay u muuqato arintu inay darsa karto xogaha difaaca dalka Mareykanka leeyo Aston iyo goor si horeysay sheegay in markabkan xambaaraha weyn ee diyaaradaha turta ku rita USS Ronald Reagan loo daayo gobolka in muddo iyo waliba kooxda saaran ee halista ka hortaga ayuu sheegay tan waxay maanaysaa iyadoo dawladda dalkaasi ay 12 gantaal u riday ay hayaan kula ola kaca dhowr kamid gantaalahaas ayaa xeebta bari tan wuqooyi bari iyo tan koonfur bari ee dalkaasi ku soo dhacay ayaa leeyahay Japan taas oo ku tilmaamay in sidoo kalena ay ku dul daateen afaafka xeebaha Taiwan ta go'doonsan dawladda dalkaasi waxay dhawaan sheegtay inay go'doomin doonto Taiwan marka ay talaabooyin adag ka qaadi doonto laakiin taa macnaheedu ma aha inay cunuqatayn buuxda ku soo rirtay Taiwan xogayaari maadmadee Mareykanka ka antana Blinken isaguna ka qayb galaya shirkadda Asian loo yaqaano ka dhacaya Cambodia ayaa u sheegay warfadiyaanada inaysan dowladda dalkaasi Shiina abid aysan u helaynin qiil ay dagaal ku rido qiil ay dagaal ku rido ma noqon karto ayuu yiri marmaritaankii iyo booqashadii nabadda ahayd ee afayay Nancy Pelosi ayuu u sheegay warfadiyaanada isagoo ku tilmaamay in Mareykanku uusan doonayn inuu aqoonsado Taiwan annaga ma taageersanin ayuu yiri Taiwan inay dal noqoto ma isbedelin ayuu yiri siyaasadda Mareykanka ee loo yaqaanay One China Policy isla markaana ay hagaysay ayuu yiri waxa loo yaqaan Taiwan Relations Act oo aha ayuu yiri mid lagu sii bacramiyay laguna sii kaabay amendment 3 ah oo ay ku jiraan ayuu yiri 6 damaanad qaad wuxuuna sheegay waligood ilaa inaysan doonaynin inay beddelaan marxaladda ay Taiwan ku sugan tahay oo noqdo ayuu yiri inay Mareykanku sameeyaan arrin iyaga kaliya oo khaas ah oo dunidu aysan sameynin intaas wuxuu ku daray in aag nabadgelyo ah laga abuuro ayuu yiri dalalka qaarkood gaar ahaan wuxuu sheegay in xadgudub tahay in biyaha dalka Japan ee Japan Exclusive Economic Zones lagu soo rido gantaalo taasoo ku tilmaamay in xadgudub kale ay noqon karayso madaxweynaha Peruna waxa isagana laga qaaday talaabo la yaab leh kadib markii la sheegay in markii ugu horeysay madaxweynaha xilka haya oo dalkaasi laga diiday inuu safar ku baxo dibadda ah iyaga oo xilibanada dalkaasi ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee dunida ay marka qaarkood madaxweynaha ay u diidi karaan fasax safarka waxay sheegeen in madaxweynaha safarkiisa oo badan iyo weli arrimo kale ay talaabadaas ku joojiyeen Gustavo Petro sidoo kale waxa ku socda baaritaanno iyo eedeyno dadka qaarkood u jeediyeen oo ah inuu lacag badan isticmaalo waxayna sheegeen in ay diideen 67 kamid ah xilibanada aqalka dalkaasi
looga taliyo ee baarlamaanka ayaa ka soo horjeestay halka 42 ay yeeleen in madaxweynu safarkiisa uu sii wato ku taglahay dalka Colombia oo uu kaga qayb galayaa markaas caalami saarka madaxweynaha. Taasi kastaba waa noqotay arrintan ayaa maana sayadoo dalalka qaarkood ay ka baqayaan in si socoshada booqashooyinka ay keenaan qarashaad aad u badan oo la iska qasaareeyo iyo dhibaatooyin kale hor leh ayaa la yidhi. Dabcan dawasiir qiimaha leh tarbiyalka wararka waxaa la dhinaca dalmaasiyada ee Azerbaijan iyo Armaani waxaa loogu baaqay inay joojiyaan dagaal hor leh oo halkaas ka dhaca kadib qulqulatooyin iyo rasaas xoogan oo laga maqlayo xuduudda halka artilleriga uu la isla dhacay. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday inay dhinacyadu inay joojiyaan xabadda ayna u weecdaan dhinaca wada hadalka iyo wada heshiisiinta iyagoo sheegay inay taageerayaan oo keliya waa Mareykanka wada hadallo togan iyo weli waxba joojin. Xogaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev isagoo safarkiisa ku guda jira Asia iyo raysaraha dalkaasi Armaniya Nikol Pashinyan wuxuuna labada u sheegay baahida loo qabo joojinta xabadda sida uu sheegayo afayeenka aqalka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price. Warqoraha la soo saaray Mr. Price ayaa sheegay in ay dowladda dalka Mareykanka mar kale xaqiijisay inay wada hadalada sii abaqaadi doonto. Dhanka kale dowladda dalka Mareykanka ayaa ugu baaqday Israa'iil iyo Falastiin inay joojiyaan dagaal ba'an oo ka dhacay daanta galbeed. 10 qof oo ay ku jiraan ilmo yar oo caruur ayaa ku dhintay daanta galbeed kadib gantaalo diyaarada loo adeegsaday oo Israa'iil ay soo qaaday. Hase yeeshee Mareykanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin isdifaacda Israa'iil. John Kirby afayeenka aqalka National Security Council ayaa sheegay in muhiim tahay in laga fogaado dhibaatooyin hor loo sii dhaca. Wuxuu soo saartay xariiqay inay mar walba ballanqaadkoodii ahaa xaqiijinta ammaanka ee Biden ballan qaaday Israa'iiliyiinta in noqdaan mid mahruurana. Israa'iil ayaa sii wada gumaadka dadka shacabka ee ku godoonsan magaalada awalba dhibaatada aabaha iyo hooyada waahay. Ninkii loo yaqaanay markaasi baarihii waaxdii dhinaca dabagalkii helistii Osama bin Laden ee loo magacaabay special qofkii loo yaqaanay waxa weeye oo ahaa sarkaalkii agentiga special agent baliga qofka oo loo asteeyo inuu soo helo Osama bin Laden oo amarka la siiyay 19kii bisha September 2010 oo uu sheegay inuu u yeeray madaxiisii ayayda oo loogu talagalay kaliya inuu ninkaas uu noqdo iyo isaga xafiiskiisa koox la shaqeynaysa sidii Osama bin Laden kaliya loo soo heli lahaa ayaa kaliyooday. Ninkan markaa waxa loo karaa waa ninkii dabcan soo helay Osama bin Laden isla markaana soo basaasay ugu dambeyntiina ay Mareykanku ay weerar gaadmaa ku dileen ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday isagoo oo ka sheekeynayay mar qaabkii amarka loo siiyay ayuu sheegay in laygu yiri ayuu yiri Gary Shorin wuxuu yiri waxaa la sheegay ayuu yiri markii laygu wacay xafiiska si ay eeday sirta 19kii September kaliya buu yiri 8 maalmood kadib weerarkii Twin Towers-ka lagu qaaday ee argixisadaha ee World Trade Center waxaa laygu yiri buu yiri ii keen Osama bin Laden oo soo qabo ama dil oo madaxiisa ii keen ayuu yiri buu yiri madax u sarreeyay hay'adda CIA-da kadibna waxaad ku soo ridaa ayuu yiri karton madaxiisa kadibna ii keen. Waxa uu sheegay in 10 sano kadib ay u rumeeyay riyadaasi. Si kastaba ha noqotee ninkan ayaa isagoo 80 jira geeriyooday 2000 iyo dabcan 19kii ayuuna ku guuleystay howlgalkii inuu soo ogaado meesha uu yaallo ayadoo markii dambe ciidamada Manifestilka ee Mareykanka sida gaarkood oo baran ay ku weerareen gurigii labada tabad 10 sano kadib oo kalena waxa ay dileen hoggaamiyihii bedelay Ayman Aswahili. Saudi Arabia waxaa dabcan lagaga dhawaaqay filin laga sameeyo doono noloshii rasuulka naxariisii nabadgelyo ee bakurkiisa yeele gaar ahaan ba la yidhi qaxii uu nabigu ka qaxay magaalada Makka al-Mukarrama ama dabcan hijrada sida u taqaanay afka carabiga. Hijradu waa qaxuntinimo moogti dad badan Soomaaliya waxay moodaan kelmaddaas inay si gaar ah u barakeysan tahay marka dadkii jirooday baa dad wanaagsan ahaa laakiin kelmaddu waa qaxuntinimo maadaama nabigu uu ka diga rogtay kana qaxay deegaankiisa kadib markii loo qorsheeyay in la qaarajiyo oo ay dadkii qureyshtii deganaa magaalada Makka ay u heshiiyeen ayaa uu ka baxay wuxuuna lugeeyay 400 kilometer isagoo ka tagay magaalada Makka tagayna magaalada Madiina 8 maalmood oo socda. Waxa ay markii ugu horeysay sheegeen in 1400 oo sanadood kadib la soo saari doono xogtaasi. Waxda dhinaca aflaanta gacanta ku haysa oo loo yaqaan Isar Museum ee magaalada dhinaca bariga ku taalay Dhahraan ayaa waxay sheegtay in uu noqon doono mid 7 dambe la dahfuro qaabka oo ay ku tilmaameen inuu u ekaa doono qaabkii soobanuhu uu sameeyay oo waxay sheegeen aflaanta laga sameeyo oo dhan kuwa ku filan maaha dad iska baashaalayaa sameeyay bay yiraahdeen tan waxaa la jilayaa in la lugeeyo oo la dhibaatoodo saxarahaas kulaylka iyo hanviga la maro. Subanaha ayaa markii uu tagay magaalada Madiina si weyn loogu soo dhaweeyey waxaana sidoo kale dowladda Sacuudi ku sheegtay in halkaa laga baran doono soo dhaweynta iyo dadka qaxuntiga in la qaabilo iyo in la aqbalo dadka ka duwan markay ku yimaadaan kuusoo baahdaan.
balse su'aashu waxa weeye Saudiga ayagu ma qaabilayaan si ay u gali yihiin in ay wadankooda u ogolaadaan dadka kale muslimiinta iyo dadka kale ee bilaadanka ay booqdaba inay dabcan ay ku noolaadaan ama sadabca la soo dhaweeyo taasi waxa ka jawaabi doonta maalmaha soo socda diib ee maamana.